بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وذا صاحب يلا إن شاء الله تعالى مقال عسوك سود وذا مقالك عسوك إن شاء الله تعالى عنوان كيسة وحوية هاي محنقنا يا تفسيرك رياضة خيانة زوجك صاحبك سحاس كيسة قيانة يا محنقنا يا صاحب هذا طبعا أنت هاي أدرادين يسي تفسير صحة رياضا إن شاء الله تعالى موضوعا يا الله سبحانه يسا وان واحد بدن كاقف فايدين دونا تفاسير تعلم هذا وعن سن مركاسي وحكتري أيام كلها وذاك دون إن شاء الله تعالى أنت كرئيسته. سيد نوع هذا أهيب إن شاء الله تعالى. ما دام ما أنت جمعنا أهيب أنا كتير إنه مال ما قيم مر والبنا لو بهاي قف كم سنين كائن وحسوسته الله سبحانه وتعالى. فاذكروني أذكركم مشكروا لي ولا تكفرون. لماذا إلهي سبحانه وتعالى ذا كشكر سيد الله سبحانه وتعالى يسجنا وكحس أيام. مرك ربي أن حسنا سبحانه وتعالى لا إماذا ذكرته قوة. ugu yar yar adan ajir ka farabadan laga helaayo istafarta dii aad la timaadaan wax badan ayad ka faa'iideysaan arzaaqda lagu furayo insha Allah dunuubta ya rabbi subhanahu wa ta'ala kaga caafinaya nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay anigu waxan istighfar sadaa oo dambi dhaaf rabbiga wadiista akthar min 70 marra bil yawm malinti tadallat jar wax ka badan marka nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa nabigi dambigiisa hore ki dambaba loo dhaafay liyaghfira laka allahumma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdika siratan mustaqima aya sidaas ismiin jiray anaba marka dambiilayaal xaga joogna walaale rabbi subhanahu wa ta'ala in hadeeyo inta ka dibna maxamed sallallahu alayhi wasallam ku saliya oo saliga ibraahim ida la imaada insha Allah ta'ala intaas wax xusuusin soo dhawaada insha Allah ta'ala marka la soo dhawaada mowduucina ayaan guda galayna tafsiirka xulmiga khiyaanada zawjka oo arkayo iyo saaxiibkiisa macnaha saaxiibta zawjkiisa zawjadiisa isagoo khiyaanaya tafsiirka aragtida haweeneyda mutazawajada ee la qabo ninkeeda oo khiyaameynaya iyada iyo saaxiibadeeda riyada ku aragta waxay tilmaantaa tahay in haweeneydaasi ay badanaa ka sheekeyso xaaskeeda ama ninkeeda ka sheekeyso saaxiibadeeda uga sheekeyso tafsiirka ninka uu arkayo zawjadiisa oo khiyaaneysa saaxiibkiisana markaasi la khiyaaneysa isaga iyo saaxiibkiisa la khiyaaneysa waxay tilmaantaa tahay in ninkaasi markaasi uu ku dadaalo ku shaqeeyo u sacayo si uu xoolo u heli lahaa wada xalana wana wuxuu la kulmaa waxa yar farabadan oo dhibaato mushaakil noloshiisa oo markaasi kula kulmaayo tafsiirka xulmiga khiyaanada saaxiibkaaga riyada ku khiyaanaayo hadii ninka uu arko hordadiisa khiyaanada saaxiibkiisa khiyaanaayo waxay ishaar u tahay jacaylkiisa kalgacaylkiisa iyo jeclaantiisa inuu dib ugu noqdo xusuusiisa quruxda badnaa waxa uu doonayaa inuu maqlo akhbaar cusub saaxiibadiisa markaasi warbixintooda inuu helo ayuu doonayaa ninka markaasi arkaya hordadiisa khiyaanada saaxiibkiisa sidoo kale waxay tilmaan u tahay heshiiska iyo wadajirka dhanka shaqada ah iskaalmaynta shaqada ka dhaxaysa masalixda dhaxdooda ka jirta ay islaafsanayaan ay tusanaysa hadii uu ninka arko khiyaanada saaxiibka shaqada ay wada wadaagaan oo khiyaanay hadduu arko waxay ishaaro u tahay in ninkan saaxiibkiisa arkaya riyada ku jira inuu mar badanaa uu ka cararayo mas'uuliyadka xilalka in loo dhiibo sidoo kale cadaadisyada noloshiisa ku jira uu ka sheeganayo ayaa ka mid ah sidoo kale iyo sidoo kale inuu aad ugu xiisay ninkaasi uu riyada ku arkayo isaga khiyaameynaya xulmiga aad ku arkaysid khiyaanada zawjada saaxiib walaal markaasi ku khiyaaneynaysa hadii ninka zawjka ah uu arko markaasi arko khiyaanada xaaskiisa walaalkiisana markaasi la khiyaameynaysa waxay riyadaasi tilmaan u tahay xiriirka adag ee ka dhaxaya ninkaas iyo naagtiisa xiriirka ka dhaxaya tafsiirka aragtida khiyaanada zawjada ay arkayso walaalkeeda markaasi ama walaalkeeda oo khiyaanaya markay aragto laga yaabaa markaa taa inay tusiso inay ku mashquulayso zawjkeeda ay ku mashquulayso macnaha aqligeeda baantinka ah ay aad markaasi uga fikirayso qalbiga ay ku mashquulsan tahay sidoo kale ay markaasi u muuqanayso zawjka markaasi khiyaanadaas ay sameynaysana markaasi uu ka dareemayo oo ninkan uu fahmayo ayay tusinaysa tafsiirka xulmiga khiyaanada xabiibka ama ninka galgacaylka u qaba ee gabadhu jecel yahay uu khiyaamayo hadii uu arko ninka hurdadiisa ku arko khiyaanada markaasi xabiibka ama ninka kalgacaylka jacaylka u qaba ee xabiibtiisa ama saaxiibtiisa uu jecel yahay ha noqdo qofkaasi qof shaaba ama gabar ha noqoto waxay tilmaan u tahay riyadaasi masayrka la jecel yahay ee maxbuubka inuu markaasi jiro labada qof ay isjecel yihiin iyo digniinta labada dhinacba ayadana way tusinaysaa khiyaanada xabiibka kalgacaylka ninka jacaylka u qaba saaxiibtiisa uu khiyaamayo waxay ishaaro u tahay kala tegidda hijrada inay kala haajirayaan ha noqdo shaab ama gabadha ninka raba ha noqdo inay kala tegayaan ayuu tusinaya haddii gabadha aan la qabin ay aragto zawjkeeda oo khiyaanaya saaxiibteedana markaasi iyo saaxiibteedaba khiyaanaya waxay taasi marka xadir u tahay digniin u tahay in shaabkaasi uusan ayada jeclayn in shaabkaasi ninka dhalinyarada ah uusan ayadaba jeclayn ayay tusinaysaa uusan wax jecel ah u qabin tafsiirka xulmiga aragtida khiyaanada riyada haddii ninka uu arko riyadiisa khiyaanada ama khiyaano hadduu arko waxay tilmaan u tahay qilqalkiisa
cabsadiisa daran tafkiirkiisa iyo fikirkiisa farabadan iyo dadka kale inaysan ikhlaas u sameeyneynin daacadnimo u sameeyneynin marka warko shakhsiyaadka sidoo kale ashqaasta asxaabul amwaalka ah dadka xoolaha haysta markay arkaan khiyaanada hurdadooda ku arkaan waxay markaasi tilmaan u tahay riyadaasi mid aan fiicnayn maxaa yeelay waxay daliil u tahay in qofkaasi faqri daran uu la kulmi doono waa ninkii xoolaha haystay faqri daran ayuu la kulmi doonaa haddii aragta haweeneyda riyadeeda khiyaano ay ku aragto shaqsi markaasi khiyaanaya shaqsigaasina ay taqaano taa waxay markaasi ishaaro u tahay inaysan ku qanacsanayn shaqsigaasi aysan ku qanacsanayn ayay tusinaysaa tafsiirka xulmiga khiyaanada hurdada ay ku arkaysid haddii gabadhaan la qabin ay aragto riyadeeda khiyaanada ama khiyaana zawjiyada ay aragto khiyaanada ninka naagta isqaba waxay ishaaro u tahay bishaaran u tahay nolosheeda cusub inay soo socoto haddii aragto tafsiirka gabadha la qabo haddii aragto khiyaanada ninkeeda saaxiibkeeda isla socdaan xabiibkeeda waxay markaasi ishaaro u tahay inay kala tegayaan oo aysan wax xiriir ah samaysanayn tafsiirka xulmiga khiyaanada zawjiga ah ama ninkii naagta isqaba tafsiirka xulmiga khiyaanada zawjiga ah macnaha khiyaano zawjiga nin naag isqiyaanaya hadday haweeneyda la qabo aragto waxay ishaaro u tahay cabsideeda daran nolosheeda zawjiga ka cabsanayso ikhlaaskeeda iyo xubigeeda zawjigeeda ay aada uga baqayso tafsiirka aragtida ninka markaasi khiyaanaya zawjadiisa maxay noqonaysaa riyada dhexdeeda waxay tilmaan u tahay in markaasi uu la kulmi doono ninkaasi faqri iyo zino inuu ku dhici doono ayay tusinaysaa laakiin haddii uu arko ninka zawjadiisa oo khiyaanaysa riyada dhexdeeda waxay markaasi ishaaro u tahay in ninkaasi uu aada u sugayo inuu zawaajkaasi ama guurkaasi uu najaxo oo guuleysto inuu aada u sugayo haweeneyda haddii ku riyoto zawjkeeda oo khiyaanaya waxay daliil u tahay tirada macnaha inta ikhlaaskeeda aada u badan iyo xubigeeda jacaylkeeda ay u qabto ninkeeda ayay tusinaysaa tafsiirka xulmiga khiyaanada zawjka iyo ukhtadiisa walaashaysa markaasi hadduu ku riyoodo maxay noqonaysaa tafsiirka aragtida zawjada iyadoo markaasi khiyaanaysa zawjka iyo walaashiisa khiyaanaysa waxay arrintaasi ishaaro u tahay maseerka daran ee walaashiisa markaasi ay u qabto ayay tusinaysaa tafsiirka aragtida zawjada ay arkayso zawjkeeda oo khiyaanaya dad kalena markaasi kula khiyaanaya waxay ishaaro u tahay in zawjadaasi ay aada uga fog tahay zawjkeeda fatraad macnaha aada u fog macnaha dhexdooda farqi weyn inuu u dhexeeyo ay aada u kala fog yihiin ayay tusinaysaa hadaba bilahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaasi waa intuu rabbi subxaanahu watacaala naga garaasiiyey muuqaalo cusub kale ayaan idinla wadaagi doona insha allahu tacaala intan waxay ahayn su-aalo saaxiibo fara badan in badan nasoo weydiin jiray aadan uga xubnahay haddii su-aashaada si dhaqsa looga soo jawaabi waayo insha allahu tacaala waan idinkaga soo jawaabayna insha allahu tacaala qof walba waxaan jecelnahay in cinwaanada ay noqdaan kuwa waafiya oo qof walba markaasi ka heli karo sida haddaba ay dhacday saaxiibo fara badan oo su-aalo nasoo weydiiyey ayaan ogaanay in su-aalaha ayna weydiinayaan hore aan usoo dhignay marka ilaah idin barakay subxaanahu watacaala mawaadiicda dib ugu noqda waad helaysaan dhammaanteeda intooda badanba hore ayaan usoo dhignay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu